madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu lacag gaaraysa 2 milyan oo dollar ku wareejiyay guddiga iyo shirkadda gacanta ku haysa dhismaha garoonka magaalada Garoowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta waxa uu ku wareejiyay 3 milyan iyo 500 oo kun oo dollarka Mareykanka labada guddi ee mashaariicda airport-ka magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland iyo wadada Ceel Daahir Ceer Gaabo. Lacagtaasi oo loogu talagalay in dhammaystirka labadaasi mashruuc lagu fuliyo. Munaasabadda uu madaxweynaha ku wareejinayay lacagtaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliin ka tirsan golayaasha maamulka Puntland, saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland, guddiga dhismaha airport-ka Garoowe iyo guddiga dhammaystirka wadada Ceer Gaabo. Haddaba mas-uuliinta ka hadashay goobta ayaa waxa ay sheegeen sida tan: wuxuu madaxweynaha dowladda Puntland ammaan ka gaartay amar ku bixiyey in loogu deeqo garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe lacag dhan 2 milyan iyo 500 oo kun oo dollarka Mareykanka. Sidoo kaleeto madaxweynuhu wuxuu nagu amray inaanu ku bixino wadada Ceel Daahir Ceer Gaabo lacag dhan 1 milyan oo dollarka Mareykanka. Shaqada hadda la qaban doono waxa ka dhawaan garoonka waa daamuki oo la saaro. Dhismihiisii hore wuu dhammaaday, daamukii baa la saaraya, iyo shaqooyinka kale u baahan terminaalka dayactirkiisa, meelaha baabuurta istaagaan, diyaaradu meelaha istaagaan, wadada oo jay laga dhigo, iyo howlaha dhammaystirka weye garoonka. Waxaanu rajaynaynaa shirkadu ay ku dhawaaqday mashruucaas markay qalabka hadda u yimaadaan in 3 bilood gudahood ay ku dhammeeyaan shirkadu sida ay ballan qaadeen. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka hadlay qaabka ay u wareejeen lacagta iyo weliba goobaha lagu bixin doono. Hadda waxaan u maleynayaa dhammaystirka airport-ka lacagta ku baxaysa waxa weeye 3 milyan oo dollar, 2 milyan iyo bar dowladda bixisay. Waan eegaynaa marka inta hartay ama reer Garoowe ha noqdaan, ama reer Ugaad ha noqdaan, ama Puntland ha noqotee, saad uga qayb gashaan ayaa annaga noo noqonaya example insha Allah. Mashaariicda dambe qaban doono ku dhimashadoodu iyo waxa idinkaga talageli doonaa waxay ku xirantahay midda halkaas aad uga qayb qaadataan. Dowlad goboleedka Puntland oo ka mid ah dowlad goboleedyada facah waaweyn ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa muddooyinka ay soo dhaafnay gobolada ay ka arimiso waxa ay ka hirgelinaysay adeegyada bulshada. Cabdiraxmaan Xuseen, Cumar Wadani, TV-ga Afrika Kabul, magaalada Jowhar.